Kala sarreynta dabaqadaha nolosha ee Muqdisho ee maanta lagu soo baraarugay. Waxaa maanta baraha bulshada ka socda doodo kala duwan oo la xiriira ku soo baraarugidda kala sarreynta dabaqadaha nolosha ee Muqdisho ee dadka intiisa badan horay ugu baraarugsanin. Sida caadiga, dunida marka dal amnigiisu iyo kala dambeyntiisu sii kororto waxa ay ka dhigan tahay dalcad dhaqaale oo bulshada oo sii korayso. Dadka badankiisana aysan wada awoodi doonin inay ku guuleystaan gaarista meesha ugu sareysa. Waxaa markhaati u heli kartaa sanadka 2013, 2014 iyo sanadihii ka dambeeyay. Asxaab badan oo si guud iyo si gaar ahba ugu sheekeysan jiray dhowrka dabaqadood ee magaalada Muqdisho ka jiray iyo saameynta 10 sano oo soo socdo isbeddelka ku imaan doono. Tusaale ahaan, aan soo qaato Hotel Jazeera, Safari Apartments oo xilliga laftooda loogu talagalay dabaqadaha qaar iyo weliba kirada guryaha lagu degan $20 oo kaliya, halkii hal mar $150 iyo wixii ka sareeya isku beddelin. 2003dii waxaa dadka kirada ay kala baxsan jireen maadaameysan awoodin hoteelada xilliga magaalada Muqdisho ku yeelay. Waxaa magaalada xamar ka jira guryaha sida la yiraahdo Lido Area, Banaadir Area, Boondere gaar ahaan tiyaatarka area iyo agagaarka Ilaboorka oo lagu degan yahay 5,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar bishii kira ahaana loogaga qaado maadaama dadka qaar dhinacyadaas ay bidayaan amniga inay ka sareyso qeybaha kale ee magaalada. Haddana si la wada fahmi karo u dhiga sheekada, soo ma ogid inay magaalada ka jirto dabaqadaha dhexe ee baabuurta shidaalkoodu ugu yaraan ku shubtaan $5 maalin waliba. Sidoo kale dabaqadaha kale oo la dhaho dabaqada dhexe ee hoose ee bajaajta inay ugu dhowaan ku raacaan $0.5 ama $0.5. Waxaa kala jiro dabaqad hoose oo 3,000 oo shilin Soomaaliya ku raaca BL-ka, kuwana ay iska lugayaan magaalada danahoodan ay kusoo gutaan. Magaalada Muqdishona ay ka wada dhacdaa. Waxaa kaloo jiro dabaqad shaaxa liida ku caba maalintii $1, weliba kuwa agtooda u dhow gaar ahaan isla liida area ay ku cabaan 2,000 oo shilin Soomaaliya. Arrinka dabaqadaha nolosha ee maanta sooma bilaaban ee adiga ayaa ku soo baraarugay, weliba kuma ekaan doonto halkan, way sii socon doontaa maadaama dunida inteeda kaleba ay ka dhacdo. Magaalada Muqdisho waxa ay sameynaysaa isbeddel tan iyo dowladnimadii ku meel gaarka markii laga soo gudbay waqtigii isrogrogaya dalku uu nabad sii noqonayo ka saaristii Al-Shabaab ilaa iyo maanta 2020 la maraya. Waxaa jiri doono isbeddel inuu ku yimaado kiriyooyinka guryaha lagu kireystay caadiga, hoteelada, cunada qudulkuduruuriga, dharka, labiska noocyadiisa kala duwan, aqabka la isku xarfiyo, waxbarashada, baabuurta, shidaalka. Noloshuna waa caasimad ayay u tahay markii isbeddel uu ku imaadaba sanadba sanadka ka dambeysa wixii lagu sii kordhiya ayaa bedeli kara. Dowladda waxay u xil saarantaa waxa ka mid ah inay si tartiib ah u maamusho istiraatiijiyad dhanka nolosha ay u soo dejiso, maadaama ay hadhowti ku adkaan doonto in hal mar la maamulo kala sarreynta aadka farqiga weyn u kala dhaxeeyo. Dowladnimadu waxay ka mid tahay iyo wasaaradaha qaarkii inay eegaan danta dadkooda maadaama aysan xagga duruufaha nolosha wajahayaan aysan iskaga mid ahayn. 2020 intuu dhaxaysa 2030 waxaa la filan karaa isbeddel magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah inuu ku imaado. Haddii dowladdu waqti xaadirkan ka fikirin, madaxweynayaasha imaan doona iyo maamulka dowladnimada marba marka ka dambeyso waxay ku sii noqon doonaan laf dhoon u gashay hanaanka maamulka ee dowladaha kala dambeeyay ee dalka u aga tageen. Warbixintan waxaa qoray diblomaasi sare Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan, anigoo Maxamuud Shaqo Mar ayaan idiin soo jeedinayay. Waxaadna ka dhageysaneyseen Bulsho Kaba Media. Daawadayaasha sharafta lahaanu jecelnahay oo meel walba aad joogtaan nagu xirnaada mar walba. Haddii aad saaxiib nala tahay, soo dhawow. Haddii aad ahayn daawada hore aan ugu cusub tahay oo aad hore noo daawan, fadlan nagu soo bir, subscribe dhaho channelka, gambaleelkan u furo, nala soco meel walba aad joogto. Tan iyo kulan dambe Soomaaliyeey warsan. في أمان الله.